madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi markii uu soo gaaray xarunta guud ee taliska ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska ee jamhuuriyadda iyadoo maanta la xusay 17 sano oo laga joogo markii dhidibka loo taagay ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland sanadii 1993kii mudane madaxweyne wax salaanteeda u diyaara cutub ka tirsan عيدك بليسكا سند جوردا كوبيا صدرات اكسو وركتي اساسك عيدك بليسكا يا حفلدا فرتانكا نسمياش عصب اللي قصو كرنيي حارو تقود عيدك بليسكا جمهورية سومالان مدانا مدحوينة قصو دوم وحانا مدحوناها جمهورية سومالان موسبيح عبدكو هلني مدشن لغو حسي ما انت بوليسك سومالان حرلاليها قودة قرنكا مدحونك عينك هرئي جمهورية حمنا كمي ده قولها وسيره ده تلياشا عيدما ده قلب كسي ده مضاح ده سرعي حسبية ده يقرره ده مسؤولين كسعودها يده عالميقا يكوه محلقا عيدن كبوليس كالشاقية باه ده دغن كا حمنا كسعودي سفارة ده السومالي لان حرومها اوه ايه مرت شرف قلعي هوقان كهولقرين تعيدن كبوليس كجمورية ده سومالي لان سر يقود تيبراهن عبد حاج محمود ايه كور بحي يدن بيادة دلك كردعي ايه ستا اوغا هولقلين عيدن كبوليس كجمورية ده سومالي لان مدح ويني tirada guud ee dambiyadaas waxa weeye 82,417 dambi markii la baaray tacadaan waayay dambi ka soo bixi waayay waxay ahayd 4,842 inta heshiisku dhamaaday 10,804 inta imika baaris ku jira waa 806 inta maxkamad loo gudbiyay ee maxkamadi go'aanka gaadhay waa 12,876 inta xukun ku dhacay yaa si kale ku dhamaalay waa 12,676 imika waxa gursuga maanta inuu wada joogno 1,200 tirada dilalka sanadka dhacay markaan si gaar ah u sheego madaxweyne tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 86 waxana galay 86 gacan ku dhigle inta gacan ku dhigle la qabtay waxay noqotay 26 inta gacan ku dhigle la raadinayay aan wali gacanta booliska soo gelin waa 6 waa 6 tirada kufsiyada dhacay sanadkan tirada guud waxay ahaayeen 321 inta eedaysan ee la qabtay waa 273 baab fakada oo yara wali la raadinayay shilalka gaadiidka ee madaxweyne dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7,810 dhimashada ka timi waxay ahayd 488 dhaawaca shilalka ka yimi wuxuu ahaa 4,454 khasaare gaadiid waxay ahayd 3,502 dembiyada caruurta la tuuray ee booliisku ka howlgalay booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen tiradoodu 20 inta dhimatay ee iyagoo aan noolayn booliisku meel cidlaa ka soo qaaday 8 bay ahaayeen mukhaadaraadka la qabtay madaxweyne sanadkan waxay ahaayeen 4,904 litir oo khamri ah xashiishada la qabtay waxay ahayd 100 kilogram sarayagaas maxamed aadan saqadhi dabagale taliyaha ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay guulaha ay ku talaabsadeen ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo markii la aasaasay mudane madaxweyne maanta waxaa runtii noo sharafa in nagala soo qayb gashid adiga iyo marti sharaftan kale fara badan leh xuska sanad guurada 17-aad maalintii aasaaska ciidanka booliska oo aanu hore u soo raray 3 November weeyaan aan hore u soo raray 20-ka October sababaha campaignka iyo doorashada la sugeeyso oo hawl adag la sugeeyso aan waafajinay oo kale xariiqka jarkan dhismayaasha halkan iyo dalka oo laga dhisay igana aan waafajinay waxa kale oo runtii madaxweyne dalka guud ahaan waa nabad nabadgelyo buuxda ka jirta marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee ciidanka booliisku maalin walba la kulmo ee uu isagu xalliya mooyaane waxaa kaloo runtii u diyaar garoobayna sidii aan hore u sheegay doorashadan
annagoo kaashanayna ciidamada kale nabadgelyada doorashada soo socota ayuu runti ciidanka aad iyo aad u diyaar garoobay xagga ciidanka markii hore uu ciidanku dhinaca uu ka hor u maray waxa dugsiga madheere laga soo saaray dhubo dhan 366 askari waxa tababaray seminaaro kala duwan loo soo xiray oo bil ilaa 2 bilood ku jiray 2278 askari oo askar dhubo iyo askar iyo saraakiil saraakiil xigeen iyo dabley isugu jira waxa runtii tababar Itoobiya nooga soo qalin jabiyay waxa kala shariya 4 ka soo qalin jabiyay Sandafa oo yiduna Itoobiya 130 askari waxa imika madaxweyne ku jira oo aad ugu ogtahay oo aad ugu ogolaatay 14 jaamiciina oo master iyo degree ah oo imika iyaguna Sandafa galay oo muddo 4 sanadood imika bil ku jiray oo muddo 4 sanadooda wadi doona waxa la dalacsiyay gara si ciidanka loo tayeeyo oo madaxweynuhu dalacsiyay 223 sarkaal muddo imika 2 bilood qiyaasiyan laga joogo madaxweyne ku xigeenkii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Sultan Xuseen Cabdi Cabdullaahi ayaa bogaadiyay ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana shacabka kula dardaarmeen adkeynta iyo horumarinta nabadgelyada iyo la shaqeynta ciidamada ku hawlan arrimaha nabadgelyada sanad gooladii kooxda soo saaray ee booliska anigoo intaas oo dhanba aniga madaxweynuhuba goobta ka ahay aasaaskeedina booliskana ilaahay nagu soo beegay intii aanu kaalin ka qaadan karayna ka qaadanay waxa xusid badan markii wadanka la soo galay ee dowladii burburto waxa ka dhaca dalalka fawda ama muxuu ahaa iska horimaado badan ama markii la waayo amnigii amni darro badan baa ka dhacda waxaanu ka qayb qaadanay oo booliis ka qayb qaatay ee booliis markaa ciidamada amniga aan oran jirnay waxaan ka qayb qaatay sugidii nabadgelyada dadkii qoryaha qaatay isugu dilaya suuqa isugu wada leenayay waxay ka qayb qaateen sida ay u socotay 39 markii shirkii booraba muxuu ahaa lagu qabtay qarnimada Soomaaliyeed lagu unkiyay ee ay Soomaaliyeen oo dhan isugu timi iyadoo halka ay ka jirtay dhiig badan daatay oo dilaystilay dadka cadaawadii ka dhaxaysay iyaa marxalad adag oo haddana looga maarmi waayay in gobolka awda lagu qabto muxuu ahaa shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska Soomaaliland annagu waxaanu nahay dhaqanka oo haddana dhaqankani waxaanu wada shaqaynaa booliiska booliiskuna waxa weeye adeegayaasha bulshada waxaan uga mahadcelinayaa siday dalka ugu shaqeeyaan ee bulshada isugu xidhan yihiin ee ay saaxiib u yihiin bulshada aad ugu dhow ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sababtoo ah dalkeenna haddii aan jirin amnigiisu maynaan seexaneen maynaan xaragooneen maynaan cibaadaysaneen wana halkan sharaftaas ugu waynaan nimaadneen habeen iyo maalinba waxa u taagan yihiin bulshada wanaageeda iyo isku xidhkeeda annaguna la saaxiib baan nahay odayaasha la shaqeeyaan nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda sanad guurida 2003 ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maanta waa maalinta ciidanka waa maalin qiimo leh aniga maanta waxaa ii sharaf ama xusuus wanaagsan ah maalinta ciidanka la aasaasayna inaan xeradaas soo deerka lahayno geed hoosteeda mararka qaar un baa ka noolay aruux badinayay iyo ciidanku arraday yahay dacsi la wada xiran yahay wasiirku waa lugeynayo raggii halkaa aan joogno waa waxba ka nool maantana halkaynu marayno waa wax ilaahay lagu mahadiyo lagu farxaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan shaqo kale hayaa oo ah xuquuqdeena ilaaliya qofna inaanu qof ka xadgudbin xuquuqda dastuurku qofka siiyay muwaadinka ayay booliisku ilaaliyaan oo toogu weyda dadkuna waxay degaan oo nabadu timaada markuu qofku xuquuqdiisa helo waxyaalaha booliiska kor u qaaday inamadii ka soo baxay shaqadii qaran
وعندما ذهب كجرائم با كروق عضي أو كذا حمضة هي دولة ماشاء الله. ماذا حينها الجمهورية الصومالية الآن؟ مدن مسبيح عبد أي دول استجاء رمها الدورشون كالصومالية الآن؟ دورشة قفل با وحصارنا بالجريدة. بريها وحب رابي إن صور هذا أيريه حسب هذا قرنك إيو الرضوى أنت كقارك يشحشحان فرفرية. بعد ويتو مصلحة وحكر عضي صور أولية حزب الوطني أيار الدرولي بلس هو يسوق بتاعه هني جيستي لوقف بهاي من السنة دي الإيراد ما لقوا حكومي حالي ما قال هني سوى حكر عضي إلى الدرولي وشحشحاي صور أيريه الحزب الوطني إيو أورلكا كه بلس هو حكر مصلية قف قصته وحيلا وقعة أما حزب غرب وحيلا أما في بناء أبوري وحطورة إندري دبلوسو قبطه شمعي المريون لمريو وتقورة إحاب كوي مراي حزب هذا وحق فرية لما تودي أورضها تفتوية إلي وعي قليان ويكاد كادان تاقر ياشوز وايو ووقت دادك السئان حساس دلو كعيي وصوشير ميدان كعيي ودادك حزب هذا كادان قارب هذا ككعيين ودك أيضا يرى يدك عاطفية هالكاء أي مرة يسوع حساس يدوه وحكروا قدر يا قف ول وسمار لا دم أنت أعضينا يا إنه يسوي ديو ترشلو محوك دوني ما هو محوك دوني يا قف وتشعلي هاي إنه نغلا نحويه ولا دورتا ما هو محوك يا جم بس قبلية وقولي يا هاي وحكروا حد يقول قرض يلا خصوب حلو ما هو حكى إياه إن أيون قطان دور شلو عدل دورتا أور حزب مدحويني ما هو حكى فكرة أفكار وقد كردي إن أيون قطان مد خرا الله سوى ضايو قرن نبدا سومن لعند إن أول ما دفاع عيده نبدا قريه ذي اعتراف دور كذا إسكو هاي تدد كذا خدي أريد دور شلو صار أفكار أروق فكرة إني وأخسر عد كيسو وايو تورشو حبر عيسى هورمرينتا قرنمدا سومال مدحيني مسبيح عبد اي يري وحنا بانفريا سومال عودك بخيا الى تلك فكرار عودكودنا نبد قليا كودان حداد نبد قليا بان غارسي ويا دورشو اود قسكا ابورتو خساره كنت سومال تاسو وايو دردان عيد كاستا او عودينس تذكر ترتا وايو أما الرها ذا ما بدك يعني أنا وياك ما صار حد يعرض أركتي السومر لا بحكم يجي مركو خوره أو أعرض أعرض متصارع أف يأدل يفكر السومر لا در ربع أو السومر لا واحد دون وصعد على هاي خسارة ما بدك اللي سأقول وايو وما تين تعلق وحد كون قبل يسوي واحد كو وين وضيقة أو عد كو كذا إلا يعني يقرب السومر أو كل سنتين دي يا نف يا وقتي أنا عذر قياس كريم مركات تاوي هي كوس يا قف كيف كرو خسارة عندنا تركو كيس إلى أي واحد كان يشيل هنا دورشة من على سين والله وحد هاي كان يشيل هنا خروم مر يا وراك يا شعير يوسف يوسف إلى أي واحد كبر يا إيوه خروم مر سمال الله وصي قرانه أو خروم مر يو أو أنا دورشة صحاف يا قص يو وحصل على دل عليه أنا كريم madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xariga ka jiray hool weyn oo loo binay ciidanka booliska Soomaaliland 16 xafiis cusub kaalin shidaal isbitaal casri ah oo ciidanku yeelan doono dhamaantoodna laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu shaadooyin gudoonsiiyay dadkii ka qayb qaatay dhismayaasha kala duwan ee loo hirgeliyay ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana madasha lagu soo bandhigay masraxiyad ka hadlaysa kaalinta ciidanka booliska ay ku leeyihiin horumarka qaranka iyo guulaha ciidanka ku talaabsaday sanadkii u dambeeyay.